maanta waxaan ka hadlaynaa hadii la idmo xaaladaha adag ee waddanku ku sugan yahay ee abaaraha iyo sixir bararka arrinka abaarta iyo sixir bararka markii aynu ka hadalnay ee aynu halkan aynu maanta fadhiyaynu kaga hadalnay waxay ahayd bishii 12-aad saddex bilood ka hor baynu ka sii dignay sida xaaladdu ku socoto in laga diyaar garoobo ilaahay amarkii wixii aynu ka degaynay iminka way muuqdaan sixir bararki maanta war ma leh wax waliba cirkaasay isku shareereen wax alla wax dadku maanta goyn karayaana ma jiro abaarihiina halkii ugu kululeyd bay marayaan haddii aan intaa ilaahay inaga jabinina dee xoolo lama hadalaya dadka khatar baa bugalaya waa xaalada abaaruhu inay dad badan galaafataababa suuragal noqon karaysa sidaa markay tahay maanta waxaan la hadlayaa saddex meelood koow madaxweynaha laba guddida abaaraha saddex taliyaha milatariga koow madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waxaa la yidhi nin baa isha leeb kaga dhacay baridana leeb baa kaga dhacay dabeetana nin buu yimi faraadino dadkan dadka dagweeye dhaqameedka yaqaana wuxuu yihi labada yemaan kaa gooya wuxuu yihi walbalhortaan fadhiiftee leebka baridayga tar madaxweyne sixir bararka lahaa inoo dambeeye baatroolkii baa maanta ugu daran ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaada lama hayo baatroolka cirku maraya ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo madaxweyne kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baa tidhio ummaduna way kugu taagartayo keebiladiina way furmay shirkadiina waa kuwa ku heshiiyey maanta midoobay ururadiina way furan yihiin baa tidhio dad badan baa kugu taageeray inkastoo anigu aanan midhkaa jeclayn haddana dad badan baa kugu dhaweeyey madaxweyne maanta waxaa lagaa doonayaa shidaal kugu furan yihi dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shidaal kugu furan yihi ciddii booyad waddanka shidaal ku keenaysa iyo ciddii dooni ku keenaysa iyo ciddii markab ku keenaysa noocu doono shidaalka ha ahaado ama dhoobo ha lahaado ama daambur ha lahaado shidaal unbaa maanta loo baahan yahay markaynu ladnaanaaba inu tayadiisa eegiye madaxweyne maanta dadka bakti buu ku jiraa shidaalka fur oo ciddii keenaysaba u fasax oo weliba cashuurtana ka daa haddii aan shidaalkaasi jabin wax alla waxaynu qaban karaynaa ma jirto shalay nin baa i waramay wuxuu yidhi 14 ayaa inanaan dhalay booyad u taagnaa inuu reerkii u geeyo markuu waayey ayuu hargeysa yimi aabba booyadiga raaci buu yidhi hargeysa biyo qaata hargeysaan ka raaciyey $520 ayaa lowrka biyaha lagu geynayaa buu yidhi waana 4 foost dee madaxweyne $500 foost booyad biyo ah dadku bixin kari maayo haddii shidaalku inaga jabo waxaa laga yaabi lahaa in wuxuu nanafisi lahaa madaxweyne maanta dadka waxaa karkarinaya oo naqaska ku haya shidaalka shidaalkuna amarkaagunbuu ku xulan yahay inaad tirido ciddii shidaal keenaysa maanta ha keento madaxweyne maanta waxaa laga yaabaa go-aanka haddaad qaadato inaad tannadaba ku gashay maanta shidaalka fasaxo markaad soo degto kolley saxaafadda waad la hadlaye sidii aad u tidhi urradu way furan yihin shidaalku u furan yidhi intaasaan ku odhanaya adiga maanta ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waanadaa ku waafaco waayo annagu waanada ah annaguna ilaahay baanu ajar ka doonaynaa adigana ajar baanu kula doonaynaa wax kale ugama jeedno ilaahayo ilaahay baa yidhi fadakir ina dikra tanfaca lmuuminuun inta badan annagu waanun baan ku celcelina kuma dacaadayno kuma dhaliilo tal un baanu kugu soo jeedinaa talada aanu soo jeedinaynana haddaad qaadato ajar baad ka helayaa anana ajar baanu ka helayna qoladan guddida abaaraha waxaan leeyahay niman yahow inta wax uruurinaysaan ee wax isu geegeenaysaan baa daba dadku dhimanaya waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaa buu dhintaa waan waxba isla sugune waxaa haysaan la cararo dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha iyagana intaasaan odhanaya taliyaha milatarigana waxaan leeyahay sareeyagaas nuux ismaaciil taani nuux ismaaciilo berigii aad ka shaqayn jirtay ka samaayo 74-kii gobolkii aad joogi jirtay ee jubbada hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladeena togdheer iyo sool iyo saraag laga qaaday dee aad guraynaysay
dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay ciidankii xoogga dalka ee bariga jiray ee adiguna sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo noqono karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumadaba haddii aanu nahay dadweynaha bariga iyo koonfurta Hargeysa gurmad baanu ka eegin mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabirid baa la ridayaa waanu yaabna waanu argagaxna sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabiridaa la dabaal degaayay maanta iyadoo dadku oonu gwaayo dabirid kamaanaan filiin adiga gurmad baanu kaa filiinay. Markaa waxaanu isweydiinay meel riig laga qodayo maqalay, meel biyo la geynayo maqalay, meel ceelan laga qodayo maqalay, meel dadka qoysaska lacag cadaanaba loo qaybinayo maqalay. Talo idinkuba dabiridka qayb u heshay baanu isnidhiyo dowladdu idinka dabiridka idin karata dee bal dabiridkaba waanu iska yimaadsan doonnahay haddii dowladdu annaga dee dabiridkaasu noo garatay annagoo in badan cabanaynay. Waxaan leenahay bal dabiridka wax loo raaciyo bal adiguna dhinacaaga ka gurmo dabiridku markuu inaga dhammaaday ilaahay kheyr ka dhigee dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun ilaa ciidamadaba waa gurmadaale dee noogu dar. Adigana intaasaan ku odhanayaa wax eedaya wax dhaliilo kuguma hayno laakiin gacan military oo caawimaanu maanta filayna maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa ka guura oo ka bayda ta waxaan rtalo maanta maalintii madaafiicda ma ahayn sanaka ma booyadihii iyo madaafiicdii baa iskaga qaldamay oo booyaduhuidii soo waday booyaduhunbaa madaafiicdii soo hormarta jeneraal markaa madaafiicdi ah haddaad loogu bedelayso booydana waad mahadsantahay. Haddii madaaficdu markay dhammaataad biyonala soo gaadhaysana waa kaa sugaynaa biyaanu sugaynaa intaa ka soo dhan kadib waxaan baa ku dirayaa nimanka tijaarta leedhaa u dirmaayo. Tijaarta waxaan leeyahay qof waliba waatan hore anigu idinla hadlay dadkan miyi magaalo qof waliba saacaddaa la qoran bu dhiman doonaa mid silcaya iyo mid dergaya naftu waa saacad ummaddii waxba ka jabin weyday mid uun ogaada waa la idinka xisaabinaya. Ilaahay wuxuu yidhi alaayatu noolaaika annahu mabcuusun liyowmi alcadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisa marka laydin soo taago dee dadkaa waa laydinka xisaabin doonaa waxa ka yeelaysan ka yeela. Waxaan maanta u dirayaa dadka kale ee gurbajooga ah iyo shaqaalaha iyo dadka xoogsatada ah iyo ciddii waxaysa waxaan leeyahay walaalayaal kii koombe biyaa diri karayo dir kii jirkaan diri karayo dir miyiga qura laguma biyelaa magaaladana waa lagu biyelay taragii taangigii yaraa biyaha isteeta kubu maraya dadku ma wada haysto ninkii maanta qaadka iska daynayo ee qoysku xiga isteeta kaagu ku caawinay waxbay u taraysa. Maanta waxaan leeyahay dadku ay isu gurmado dadka dabadana waxaan leeyahay in badan baa soo gurmateen maantana soo gurmada laydinka maarmi maaye inta layna aqoonsanayo ilaahay wuxuu idin siinayo inaad wax weynna siinayo wadanka iyo dadkuba waa idin baahiyna maanta waxbaba la hadhina ciyaalada cadaanka iyo waxuunbaa idin masruufiya waxaa haysaa ma maanta soo dhaafiya. Intaasaan kaga tegayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaaraha iyo oonka iyo sixir bararka si degdeg ah inooga kor qaado. Tijaartana waxaan leeyahay haddii ilaahay idin ku anfacayo cid walba idin la hadashay haddaad waxba qaadan weydaanna dee waxa ka heshaan baa leedii ilaahay idin la xisaabtamaya. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.